نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. maantu ay tahay maalin axada, taariikhdana ku beegan tahay 27 Jumaada Thaani 1443 waafaqsan 30 bisha koobaad 2021. waxaan dhex fadhinaa madarasada Cibaadurrahmaan oo daahfurkeedii oo martidan iyo ardaydan maanta ay u fadhiyaan daahfurkii fasalkii labaad oo ay soo kordhisay madarasada Cibaadurrahmaan. sanadkii hore waxaa la furay fasalkii koobaad oo loogu talagalay ilaa 30 arday. alxamdulillaah, maantana la dhihi karo injaaz iyo waxqabad fiican ayay ardaydii sameeyeen. dibadeed ayaa haddana fasal labaad la soo kordhiyey. dhulkan madarasada Cibaadurrahmaan iyo dhismaheeda iyo aas-aaskeeda iyo fakarkeedaba waxaa iska lahaa ustaada mucalimad Hinda Abanuur Muhammad oo wadanka Canada ku nool. ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan ha ka siiyo. ayada ayaa mashruucan bilowday, hami fog ayayna ka leedahay. marba maraaxil ayay insha allahu mari doontaa, waana la arki doonaa ayadoo intaan ka bilic badan kana wanaagsan inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uuna kulan siiyo. intaa dibadeed fasalkii labaad ayaan maanta halkan u fadhinaa. waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo igu horeyso gudoomiyaha muasasada Umulqura Mama Khadiija, Sheekh Cali Xasan oo odayaasha xaafadda deegaankii guddiga dugsigana kamida, waalidiintii, hooyooyinkii iyo dhammaan ardaydii. insha allahu tacaala daafurkeennii oo munaasabadan yar ayaan gudagalaynaa. waxaana noo aayaad min adikri alxakiim noogu iftitaaxayo ardayga Cali Muxamed Aadam. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الحمد لله. saakay halkaani waxaan u fadhinaa iftitaaxii dugsiga Cibaadurrahmaan qaybtiisii labaad. qaybteennii hore sanadkii dhaweyto ayay furantay. maantana maasha Allah meel aad u wanaag badan ayay sii marayaan. wiilka quraanka iftitaaxa noo akhriyay wuxuu ka mid yahay ilmihii Cibaadurrahmaan oo sanadkii hore la qabtay. alxamdulillaah, ilaaha uga mahadcelinaynaa wa shukrihi. aniga oon rabo inaan tacriif yar ka dhiibo maadaama dad qurbaha joogo ay arki doonaan. dugsiga Cibaadurrahmaan horta hore wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, wuxuu ku sii yaalaa Tareedisho ku yaalaa, waxaana la yiraahdaa magaciisa Cibaadurrahmaan. alxamdulillaah, reer Cibaadurrahmaan kulligiin waan idin salaamay. reer Cibaadurrahmaan dad yar ma ahan, dad meelo badan ku wada nool waaye. meelo badan oo dugsiyadan ay ka furan yihiin. qurbahaba ha u bataano, hargeysaha ku jirto, Puntland ha ku jirto. dugsiyadii qaybihii kale ayaa halkan maaragtay maanta iyo sanadka horeba laga aasaasay. mana aha dugsiyadani dugsiyo maaragtay hay-ada ay suubiyaan, cid kale ay maaragtay ay ku caawiyaan gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed unbaa isku xil saaray. kuwa meelahaas kale ka furan, kuwa maaragtay dhulka qurbaha ka samaysan waxaa suubiyaan gabdho Soomaaliyeed suubiyaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinaynaa. waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. dugsi caruurtina loo sameeyo mataqaanaa tasiilaad ay wax ku bartaan, halkaasna ay madarasa diiniya ay ka dhisanto. waa juhdi iyo fikir aad u badan ayaa ku baxay. waxaan markale kula dardaarmayaa dadka ka faa'iideystay oo ilaahay u qadiray, hadda waa nicmo aad u weyne in ay faa'iidadaas aysan dayicin. culays badan iyo juhdi badanna la geliyo.
annagu haddaannaha markaa odayaasha xaafadda madarasatu cibaaduraxmaan aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa waxaana ka rajaynaynaa dadka muslimiinta iyo muslimaadka ah ee gabadhaas iyo mataqaanaa tiimkeera lamidka ahu inay aad iyo aad ugu fikiraan sidaasoo kale fikirkaas baaliqa ah ee aadka u xeel dheer oo kale oo ay anfacaan muslimiinta oo ay mataqaanaa sidaasoo kale intaanu kuma filna xaafado sidoo kale aad u dhibaataysanna way jiraan marka in ay mataqaanaa 60 caruura ayaa hadda xaafadda laga qabtay mana ku filna waa cirbadbad lagu riday oo kale waa u baahan yihiin wax aad u badan marka muslimiinta wixii ilaahay waxsiiyey amba fikir saliima oo siiyey inay sidaanoo kale u fikiraan ayaan aad iyo aad ugu boorinaynaa la'aan looma dhigin iyo faqiir looguma dhigin kan hantida la siiyane jecel yahay looma siin hantida laakiin ilaahay xikmadiisa ayaa meesha ku jirta sida darteeda waan ku dheeraaday anigoo ah muallim Faisal Umar Maxamed oo maanta madrasada ku soo biiray maanta wixii ka dambeeyay shaqo bilaaw doona ardaydaas la xisaabtankooda ee mas'uuliyadooda qaaday maamooyinka meesha ka soo qaybgal waan soo dhaweynaya odayaalka waan soo dhaweynaya waa mahadsan yihiin dhammaan waxa waaye dadkii ka soo qayb qaatay iyo intii soo abaabushay oo ugu horeyso maamahinda Abanuur Maxamed waan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ajar iyo xasanaad fara badan oo la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo intii mu'assasada Umul Qura ka tirsan oo Maam Khadiijo Suhayb iyo intii la xiriirto hadda aan ishaydu qabanayn waa mahadsan yihiin dhammaantood waxa la qabtay ma ahan hool adduunyo oo mid aakhira weeyaan ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad marka labaad dadkii soo abaabulay oo noogu suurageliyay inaan maanta meeshan ku wada kulno ilaahay baa mahadda iskale ayagana way mahadsan yihiin ilaahay tii aakhiro allah ugu kabo marka labaad mahadda ayaga ayaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay u sugnaatay marka ardayda maanta meeshan ku wada kulantay ayaan maanta xafladan ka wada qayb galnay marka ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا ولتجعلي